dowladda federaalka Ethiopia ayaa faafayay dhareerada ka bixisay arrinta hubka dhigista iyo kala dirista ciidamada iyo booliisyada ee deegaanada dalka Ethiopia. Wasiir dowladaha xiriirka dadweynaha Salaam Awid Kasay ayaa war saxaafadeed ku qabtay magaalada Addis Ababa. Sidoo kale taliye ku xigeenka guud ee ciidamada difaaca Ethiopia Abebe Tadase ayaa isaguna wareysiisay warbaahinta qaranka. Waxa uu la soo saaray qodobo isku jira Hanjabaad, Digniin iyo inaysan marnaba ka joogsan doonin qorshahooda ay ku kala dirayaan ciidamada deegaanada. Aynu ku horeyno haweenayda ah wasiir dowladaha xafiiska xiriirka ayaa sheegtay in daraasad la dib u eegista dhismaha ciidanka gaarka mar hore la fuliyay hase yeeshay hirgelintooda ay dib u dhigeen colaadihii halista geliyay qaranimada iyo xal u helidda xurgufihii ka jiray qayb ka mid ah wadanka. Salaam Awid Kasay ayaa xustay in isbeddelka lagu wada ciidamada gaarkii ay u sameen yihiin guud ahaan dowlad deegaanada dalka Ethiopia oo dhan. Haweenaydan ayaa amaantay kaalintii ciidamada gaarka ay ka qaateen difaacida qaranka Ethiopia, ilaalinta midnimada, iyo inay dib u celiyeen halisa badan oo wadanka Ethiopia ku soo aadanaa. Waxay intaasi ku dartay in dowladda federaalka Ethiopia ay uga mahadcelinayso kaalintoodii iyo qaabkii naf-hurnimada ahaa ay ugu shaqeeyeen qaranka Ethiopia ciidamada Liyu Booliska. Waxa kale oo ay sheegtay in xulashada koobaad ee dawladdu tahay in ciidamada Liyu Boolisku qayb ka noqdaan ciidanka qaranka, balse waxa kale oo ay ku biiri karaan ciidamada ammaanka ee kala duwan ama waxay qayb ka noqon karaan nolosha caadiga ah ee bulshada rayidka Ethiopia. Salaam Awid Kasay ayaa tibaaxday in wax kasta oo xubnuhu ciidanku qaataan lagu taageerayo. Dawladda ayaa qirtay inay jiraan arrimo gaabis ah oo ku saabsan dhanka xidhiidhka iyo sida arrimahani loo wajahay. Waxay hoosta ka xariiqday inaanay jirin ciidan hubka laga dhigayo, balse loo sameynayo qorsho kale oo ah inay ku biiraan ciidanka difaaca qaranka, federaal booliska, iyo ciidamada dowlad deegaanada, iyo sidoo kale inay qayb ka noqdaan bulshada rayidka Ethiopia. Haweenaydan ayaa xustay inay heshiiskii Pretoria ee dowladda iyo TPLF sidiisi loo hirgelinayo, iyadoo bulshada ku boorisay in laga fogaado xogaha aan xaqiiqada ahayn ee wax burburin kara. Waxaa xusid mudan in qorshaha dowladdu uu la kulmahay caqabado kala duwan oo ka imanaya gobolka Amxaarada, isla markaana xiisado iyo xasilooni darro ay abuureen arrintani. Dowladda ayaa lagu dhaliilay inay arrintani ku degdegtay, isku dayday inay xoog ku fuliso, isla markaana aan bulshada wax wacyigelina ka siinin xaalada ay doonayso inay waxaana lagu sheegay in qorshe qariska tuurnimo ah uu qaatay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed. Waxaa jira xoga sheegay in xilligani gobolka Amxaarada ay ka dhacayaan dibadbaxyo, iska horimaadyo, jidad la xidhay, iyo israsaasayn dhex martay ciidamada federaalka Ethiopia. Dhinaca militariga, taliye ku-xigeenka guud ee ciidamada militariga Ethiopia Abebe Tadase ayaa xusay in ciidamada Liyu Boolisku aysan ku aas-aasnayn nidaam dastuuri ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in la doonayo in la dhiso ciidan guud oo Ethiopia suga amniga, dhinaca kalena loo baahan yahay in cid kasta oo isku dayda inay khalkhal geliso Ethiopia gacan bira lagu qaban. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi dastuurka dalka ciidan hubaysan waxa uu ogol yahay oo keliya ciidamada militariga ee qaranka. Ciidan kale oo hubaysan ma jiri karo. Awooddeennana waa inaan hal meel isku geyno si loo helo dowlad dhexe oo awood leh. Si aan amniga shacabka u sugno, waa inaan ka adkaano kuwa hubaysan ee ku soo gabada qowmiga. Shaki kuma jiro, waxaan dhisaynaa ciidan awood badan oo Ethiopia oo dhan ka shaqeeya. Ciidan kale oo hubaysan kama shaqeyn karo. Ciddii waddan nabada soo marta ee miiska timaada, si wanaagsan ayaanu ula fadhiisanaynaa oo waanu la tashan ciddii cabsigelin, xoog iyo dagaal isku day dib aan 10 ugu bilaabaynaa haddaysan wax ku qaadanin dagaalka waqooyiga. Go'aankan intaanan qaadan dhammaan madaxda deegaanada heerarkooda kala duwan waanu kala tashanay. Sidoo kale waxaanu la tashanay ciidamada Liyu Boolisyada madaxdooda. Way aqbaleen go'aankan, weliba way ku faraxsan yihiin marka laga reebo koox gaar ah oo ka jirta dowlad deegaanka Amxaarada, kuwaasna isfahan la'aan ayaa jirta. Waana laga gudbi doonaa caqabadan yartaa. Ha ka shakiina, sharciga ayaan ku soo dabaalaynaa, mana jirto cid awood iyo xoog wax ku heli karta. Ciidamada Ethiopia markasta waxay u taagan yihiin inay ilaaliyaan, gacan birana ku qabtaan cid kasta oo isku dayda inay ka hor imaato qorshaha ciidamada qaranka iyo xukuumadda. Taliyaha la hadlay warbaahinta Ethiopia ayaa ka soo jeeda dowlad deegaanka Amxaarada. Amxaarada ayaa sheegtay in taliyahani uu ka soo jeedo qoomiyad yar oo lagu magacaabo Ago, kuwaasoo dega gudaha dowlad deegaanka Amxaarada. Sanadihii u dambeeyayna qayb ka mid ah qoomiyaddaasi ay qayb ka ahaayeen dagaalkii waqooyiga iyagoo taageeray TPLF. Amxaaradu waxay sheegtay in jalankani uu guryo, hanti, iyo ganacsiba ku leeyahay magaalada Bahardar, waxayna ku soo rogeen xanibaad iyo cunaqabatayn, iyadoo sidoo kale laga cabsi qabo in ay burburiyaan hantida uu ku leeyahay magaalada Bahardar. Xaaladda dalka Ethiopia hadda waxa ay gashay waji kale. Ra'iisul wasaare Abiy Ahmedna waxa uu qaatay qorshe aan la ogeyn halka uu ku dambayn doono. Dadka xogogaalku waa arrimaha siyaasadda Ethiopia ayaa sheegay in ra'iisul wasaare Abiy Ahmed waddadan hadda uu qaaday ay tahay mid qodxo badan oo sahli doonta in ay caqabado badan ka dhashaan, si loo xaliyana ay adkaan doonto. Sidoo kale, ilaa iyo hadda ma jirto dowlad deegaanada dalka Ethiopia cid ka jawaabtay arrintan la doonahayo in lagu burburiyo, lagu kala diro, ama hubka dhigis lagu sameeyo ciidamada dowlad deegaanada ee loo yaqaano Liyu Boolisyada. Madaxda deegaanada iyo ciidamaduba waxay cabsi badan ka qabaan shacabka, iyadoo hadda Amxaarada ay bilaabeen in maamulkii deegaankaasi laga soo saaray magaalooyinka waaweyn ayna isugu yimaadaan magaalada Addis Ababa. Dhinaca kalena, war saxaafadeed dowlad deegaanka Amxaarada maanta uu soo saaray uu sheegay in arrintan la xalin doono, sidoo kalena ciidanka ay ku soo noqdaan xeryahooda. Dowlad deegaanka Soomaalida isweydiinno badan ayaa ka taagan, balse ilaa iyo hadda xukuumaddu kama aysan hadal. Sidoo kalena, xisbiyada mucaaradka ayaa arrintan si weyn uga gaabsaday. Waxaadna moodaa in xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradku ay tixgelinhayaan xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed, iyagoo dana gaara kale oo ay ka mid yihiin in xukuumaddan xukunka ay ku hayso, mucaaradkana in looga kiciyo Mustafe oo iyagu ay ku fadhiistaan. Waxaana meesha ka baxday
قضية الشعب الصومالية يدونيستي دلك الرئيكا سيادة وعركتها.